السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليال كسود وهذا درس جيني شنات أمانتا ما أنت وحنا واحد لنا درس جينا التوبكيس وهي هاي تطل يوسيت إن بايثون وحلو استعماله سادة التهم بوحان سومرني سادة الليست أيان سومرني وحان استعمالني ليست مركان سومرني وحان سو استعمالني سكوير براكت أيان سو استعمالني وحا كلو سيرتقال أهيد مركان ليست آمريني waxa la yiraahdo muujiye ama muujiye ayaa isticmaalaynay ama index table markii la joogo iyo list waa isku mid aad bay isugu dhow yihiin laakiin farqiga u dhaxeeya ay waxay tahay markii list la joogo value-ga ama number ama magac wuxuu ahaadaba waad bedeli kartaa laakiin markii table markii la joogo ma bedeli kartid value-ga number ahaado ama magac ahaado ma bedeli kartid waa immutable way waxa loo jeedaa lama bedeli karo value-ga marka soo maraynay list waa bedeli karnay value-ga marka farqigaas ayaa u dhaxeeyo in tuple marka joogtid wax value ah ma bedeli kartid farqiga kale oo u dhaxeeya ayaa waxay tahay list markaan soo maraynay waxaan isticmaalaynay square bracket laakiin markaan joogno tuple waxaan isticmaalaynaa round bracket ayaan isticmaalaynaa marka aan gudagalno marka waxaan leenahay Angso gabine tuple is equal ayan leenahay open round bracket waxaan leenahay 22, 23, 84, 55, 66 no her enter ayad leedahay hadd marka aan soo bandhigno top ana soo bandhigtay marka su'aashi kale is weydiinta mudan ayaa waxay tahay markaan soo maraynay list waan isticmaali karnay waxa loo yaqaano muujiye saasi la mid ah ma isticmaali karnaa tuple markaan joogno muujiye ma isticmaali karnaa ama list ma isticmaali karnaa aan tijaabino waxaan leenahay waan isticmaali karnaa marka aan isku dayno inaan bedeli karno sababtoo ah waxaa la dhahay tuple markaa joogtid value-ga lama bedeli karo ayaa la dhahay marka in la bedeli karayn kale aan xaqiijino marka waxaan leenahay index number 1 ama ayaan rabnaa inaan bedelno is equal wada jeeda wuxuu leeyahay object does not support item assignment marka waxa loola jeeda lama bedeli karo marka tuple aad joogto waxa waaye value waxa waa immutable waaye lama bedeli karo farqigaas ayaa u dhexeeya farqiga koowaad marka list aan soo maraynay waxaan isticmaalaynaa square bracket tuple markaan joogno waxaan isticmaalaynaa round bracket in tuple markaa joogto value lama bedeli karo number ahaada magac ahaada lama bedeli karo markii list aad joogto waad bedeli kartaa maxay isku mid ka yihiin waxay isku mid ku yihiin waxa la yiraahdo yacni waxay isku mid ku yihiin muujiye waad isticmaali kartaa markaas soo marayn markaas isticmaalayso list markaas isticmaalayso muujiye waad isticmaali kartaa interval marka soo maraysid waad isticmaali kartaa muujiye ama index marka aan u gudubno waxa la yiraahdo set as a mathematical set waxa loo yaqaanaa collection of elements elementyo oo la isku keenay nambaraha ahaadana waxay ahaadaan bal la isku keenay ayay noqonayaan waa collection of unique elements elementyo gaar ah oo la isku keenay ay noqonayaan set markii la joogo waxay u eg tahay markii la isticmaalay waxay u eg yihiin yacni sidii oo list iyo tuple amal ayay u eg yihiin laakiin totally way ka duwan tahay iyadana aan tijaabino waxaan leenahay s ayaan leenahay kasoo gaabsanay set ama marka in s waxaan isticmaalaynaa markaan soo maranay list waxaan soo isticmaalnay iskaan soo sheegnayba square bracket tuple waxaan isticmaalnay round bracket s maxaad u malaynaysaa ama set maxaad u malaynaysaa inaan isticmaalayno waxaan isticmaalaynaa set markaan joogno curly bracket ayaan isticmaalaynaa marka ani value meesha waad gelin kartaa waxaad leedahay 12, 4, 5, 66, 77, 99 plus marka maxaa umaleynaysaa inay noo soo baxayso haddii s aan dhahno oo enter aan dhahno maxaa umaleynaysaa inay noo soo baxayso waan ogahay waxaad ka fikiraysaa waxaa soo baxayso isla inta anaga aan gelinay oo kor aan kusoo qeexanay 12, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ayaad filaysaa laakiin way ka duwan tahay aan broodayno waxaan leenahay s enter waad u jeedaa kor waxaan soo nambarka ugu horeeya kor waxa waaye 12 waaye 4 ayaa ku xigto 5 waaye 6 7 8 9 10
marka soo bandhignay waad u jeedaa 66 ayuu leeyahay 99 4 5 12 77 marka sida aan u qornay ma aha si ka duwan ayay noo soo bandhigtay taasna waxay u caddaynaysaa set inaysan la mid ahayn tuple ama list inay ka duwan tahay in set haddii aad isticmaalayso waxay soo bandhigaysaa as random sidii aad u qortay ma si ka duwan oo random ah ayay u soo bandhigaysaa oo aan isku toosnayn markaan joogno set ma isticmaali karnaa sidii insert delay remove oo aan horey usoo isticmaalnay haddii number aan rabno inaan meesha ka saarno intaas ma isticmaali karnaa aan fiirino s aa waan isticmaali karnaa intaas oo dhan haddaan rabno inaan number aan kusoo darno waan ku dari karnaa wax walba aan isticmaali karnaa tuple ma isticmaali karnaa sidoo kale waan fiirinaynaa in tuple keliya waxaan haysanaa labo function count iyo index count horey maanaan usoo isticmaalin count markaa la isticmaalayo markaa joogto tuple tusaale haddii aan haysano numbero hal number ayaa wuxuu soo laabtay saddex mar ama afar mar ayuu soo laabtay count marka waxaan isticmaalaynaa numberkaas intaas mar soo laabtay ayaad gelinaysaa waxay kuu soo bandhigaysaa inta mar ee numberkaas uu soo laablaabtay marka waxaan leenahay tab dot marka numberka intaas mar oo soo laabtay waxa waaye 22 waay marka markaysaan tahay waxaan leenahay tab dot count marka halkan ayaan waxaan kasoo mention gareynaynaa noo waxaan rabanaa inaan isticmaalo round bracket inaan isticmaalno waan ilownay tab dot waxaan leenahay count hadday kuu soo bixi wayso control ayaa taabanaysa haddii listan kuu soo bixi waayo enter marka waxaad leedahay open marka wuxuu leeyahay 22 waxay soo laablaabtay saddex mar ayay soo laabtay walaaliyaal maanta asharkan halkaas ayuu ku egyahay haddaad ka heshay like subscribe wixii tale tusaalooyin ahna waad ii soo gudbin kartaan aase comment ayaadna iigu soo gudbin kartaan insha allahu tacaala wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu